ma gursan lahayd nin gabadh qaba ama xaas leh? Ha, waan gursan lahayd. Waad gursan lahayd? Ha, rag lacag kale oo naga haya. Yeah, rag lacag kale? Ha, naga haya. Ma gursan lahayd nin reero hore leh ama dumar hore leh? May. Ma gursade. Iskuulkiisa iska fara badan, maxaa anigoo nin single keligiisa helaya afar nin, afar dumar wata igu wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sikriij kaarta oo burca ku sugan. Marka koobaad, channelka dad ku cusub tahay, subscribe ta saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan hablaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaan weydiinay su'aal u gaara haweenka. Su'aashaasi waa odhanaysaa, ma gursan lahayd nin dumar kale ama xaasas kale leh? Waxyaabo aad ku qosashaan, jawaabo kala duwan ayaad arki doontaan. Walaal, magacaygu iqraa. Kusoo dhawow channelka sikriij kaarta. Waan ku dhowahay walaal. Su'aal tijaabo oo kaftan oo duwanaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma gursan lahayd nin gabadh kale ama gabdho kale qaba? May walaal, maan gursadeen. Maad gursateen? Marka sababta aad u gursateen bal noo sheeg, noo faahfaahi marka. Walaal, anigu waan gabadh hinaasa badan baan ahay, sababta aad saasaan ugu gursateen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababta saad u gursateen? Haa. Way walaal, waxyaabo kale ma jiraan markaa isna aad u gursateen? Yeah. Waxyaabo kale oo aad u gursateen ma noo sheeg kartaa? Maxaa anigaaba kaada ku filan? Anigaaba ka badane. Muna Maxamed, kusoo dhawow channelka sikriij kaarta. Waan dhawey walaal, mahadsanid. Su'aal tijaabo duwanaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma gursan lahayd nin reero hore leh ama dumar hore leh? May. Ma gursade. Sababta maxay tahay markaa? Mashquulkiisa iska fara badan, maxaa anigoo nin single keligiisa helaya afar nin, afar dumar wata igu wata. Ma gursade. Waxyaabo kale aanad gursateen ma noo sheegi kartaa marka? May may, dookaygaba ma hadda, maxaa igu wataban oo mid keligii aan waxay helaya mid afar dumar jiidanaya. Nolosha waa guriga duur ka soo hara. Walaal, fadxaa la yidhaahaa aniga. Fadxaa, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Waan channelka isjaago, waan salaamayaa. Laakiin su'aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma gursan lahayd nin dumar hore leh ama xaasas hore soo maray? Haa, waan gursan lahaa. Haa, waan guursan lahaa, waxaan u guursan lahaa dee afar baa loo baneeyey ragga, dabeetana saa darteed baan u guursan lahaa. Haa, waa sidaas. Deeqa Maxamed. Deeqa, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Dhawahay. Su'aal tijaabo oo kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma guursan lahayd nin gabadh kale qaba ama dumar kale qaba? Maya, ma guursadeen. Maad guursateen? Sababtaan u guursateen maxay tahay marka, bal noo faahfaahi. Sababtaan u guursateen dee nin xaasleyn nan guursado aanan jeclayn ba. Adan jeclayn? Sababta ma noo raaci kartaa? Sababta dee nin xaasle oo gabadh qaba inaan dee gabadh ka masiirsiiyaanaan rabin. Hudo Cisaan Ciise. Hudo, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Noo dhawey walaal. Walaal, su'aal tijaabo oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma gursan lahayd nin dumar kale leh ama xaasas hore leh? May, ma gursadeen. Marka bar noo sheeg sababta aad u gursateen maxay? Ma gursadeen nin afar dumar leh, mid aniga igu kooban oo mid aan ahay ma gursadeen. Marka sababtu maxay tahay? Sababta noo sheeg. Dee nin afar dumar kale iska hawleysan yihin, hawlihiisa fara badan. Ma gursadeen kolaano. Walaal, magacaygu waa Sagal Maxamed Axmed. Sagal Maxamed Axmed, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Waan ku dhowahay walaal, aad mahadsan tahay. Su'aal tijaaba oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, oo kaftana, ma gursan lahayd nin dumar kale leh ama xaasas hore leh? Haahay, haa, waan gursan lahaa. Marka sababtaad u gursan lahayd bal noo sheeg maxay tahay? Ragga afar baa loo baneeyey soomaa, marka inaan ciriiri geliyo maaha, waa sidaas. Marka iminka waaban leeyahay, insha Allah waan ku tala jiraa inaan qaar kale u dhiso, waa sidaas. Adaab mudan walaal. Xamda Faarax Bakar. Xamda, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Waan dhawey walaal. Su'aal tijaaba oo kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaa ka odhanaysaa, ma gursan lahayd nin gabadh kale qaba ama dumar kale leh tusaale? May, ma gursadeen. Marka sababta aad u gursateen bal noo faahfaahi. Walaalow, gabadh kalaba qabaa, xaguna kala geynayaaba. Dad dumarkana waa la iska ogyahay inay iska hinaasi badan yihiin oo aan mid kale lala gursan karin. Oo sidaa. Marka maad gursateen? Haa, ma gursadeen, mid unba ku adkaan lahaa. Siyaabo kale, sababo kale aad gursateen ma noo sheegi kartaa? Walaalow, ma garanayo, laakiin intaas ma baadda sidaas waan ka ilaalinayaa. Walaalow, ikraan Cali. Ikraan Cali, kusoo dhawo channelka sikriij kaarta. Waan ku dhowahay.
سؤال تجابه وكيف ترد وين ما قال بعوي الدنيا حكون نساء ما قرسين له اثنين قبر قبعة أما حاس له ها قرسين له ها قرته سألت هذا قرسين سب النورش هيك هذا قارهم حيابات كو قرسين سبحان نا الرجل عاك لا ناقة هي يا كان ها ناقة هي قرته مركب أصلا قرته مركب هدي والعقل يهوي كده ها ما هو العقل أنا روحي وأنا رجع وأنا ما ناقة هي مركب قرته بتجي لها ها تسوي كده هدي يا حيابك هذا مركب منوش والله وانن رير هوري يحلبو صامري مركا دي وحلبو غرانا يفهميا مركا كدن يرد او داما سنت هاو ليلي وحنك ليلي وكب حي مركا كاسو وصدا وحا مركا وكوا ارقلو احيا ها ادياد ادياد ما ستوا سودة سودة كو سودة وشال كسكر جكارتا مكو دو هاي سؤال تجابة او ددوينها مقادة برعاو انجي نكفتن وحكور نيسا ما قرسن لها هدنين قبر كلاه اما حاس كلاه ها قرسن لها يس مرك سببته قرسين سمحت سببته قرسين وحي إلهي بوبني يافر قرنا ساس سببته الله شيء تون قرسين وايو رجو ناك تودني كمحي هيدا يكريا إلهي بوبني يافر بوبني يافر تاو بني يدون كوشرة كمتها ها فرتو إلهي بني كمتها قرته وين أطب ناس تيار سجل ولا سجل كسر وتشان كسر كات سؤال كفتون دوينا مقال بعوي الدنيا حكون نسا ما قرسين لها يدين قبر كلا قبا أما حاسس هرالتو ماي ها سببته هذا قرستين حتى ما تقبل بقولي أنا محو أنا يجي سدوني ها سدوا ده تم بوقت دوا كنوا أنا متكلية دوا كنيا أديا فيك قصدي أمي ستة أديا أضبط ما ستة